يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا ميل العزيز علي فاضل كمانان قف او ككلمه غوبلده مريكنكا او لا جلبيسن مرحبا رسولك نبت غريو نحريس كركيسا هاته ايا سوو سو اروري مدل كوتالا عاصمه غوبلكا مينيسوتا اي سيمبول ودعضو سنة الله أو سوين لو هكسدو أهنا فرصد مسلمين تا إسكو أركان وحاي مادا قويسس عرور ددواوين أرضي علمو يدا أو جدولكا مناسبة دا لو دجي قابكا أغو ونكسن أو كسوغب قرياشا أي أغو فائدي كران وقتيغا أغو كوبان الله محمد بشار شيخ علي معلن سعيد او كمد اهمام الكسره نور الايمان كنمد اهمام غابياشا مناسبة دا او لها اللي تي في يونيفرسال ايا شيغي ان مناسبة داني اي تهاي فرصد قرب جوكتا اي كوحسي كران موليدكا تاسي او سو نولين ايسا قلوبتو دا يدرين كودا ديميت وحال سويمد كلان وين او بلاران او نبي قد لشدي سلو وينين هايو كلان كان wuxuu soo socday waqti dheer waa kulankii 19aad ee sanad walba waxa la isugu yimaadaa magaalada Minneapolis sanadna waxa la isugu yimaadaa Columbus Ohio halkaas waxa iskaga yimaada dad badan oo kontanka state ee wadanku ka kooban yahay ka yimaada dadkaasi waa dad lagu qiyaasi karo kumanaan maantana waxaa ka soo qayb galay kumanaan jecel xabiibka sallallahu alayhi wa sallam waxaa yimaada oo ka soo qayb galay dhalinyaro waalidiin caruur madax culimada diin dhammaantoodna waxay isugu yimaadeen jacaylka nabiga sallallahu alayhi wa sallam Sheikh Cabdiraxmaan Mire Jimcaale maamulaha Daarul Ahbaab ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa ka hadlay muhiimadda munaasabadda Moolidka waxay u leedahay muhiimad weyn waxa yeelay waxay xasuus u tahay Habiibka Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oo Ilaahay adduunkan ku nooleeyay annagana nasiib nooga dhigay inaan noqono ummadiisi haddana khaas ahaan aan noqono ummadii ajiibtay oo Nabiga rumaysay oo risaaladiisi qaadatay muhiimad kale uu sii leeyahay haddana oo mujtamaaca ku nool Mareykanka khaasatan ama dunida inta uu gaarayo muqaalada ay gaaraan oo kale waxay aad iyo aad qalbigood ugu farxaya in ay haystaan diintoodii qiyamkoodii akhlaaqdoodii raacitaankii nabigeena sallallahu alayhi wa sallam waxay yeelay khaasatan baahi gaar ah ay u sii qabaan dadka ku nool Mareykanka oo kale ama Yurub oo kale ku nool in ay ka qayb galaan xafladaan oo kale oo nabiga loo dhigayo qalbigooda ku noolaanaya caruurtoodii ku barbaarinayaan jacaylka nabiga Sheikh Mustafa Abdullahi Bulhan imaamka masjidka Al-Rahma ee gobolka Ohio ayaa bulshada Soomaaliyeed u diray baaq nabadeed maanta kulanka noocaan oo kale oo kumanaanka ruux ee meelo kala duwan iyo wadamo kala duwan iyo qaarado kala duwan isaga yimid ayagoo tacdiiminayo ayagoo weynaynayo xabiibkooda Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga nagane meel la arko muslimiinta ay joogan inuu ilaahay sidaas u mideeyo xisigooda iyo sharafkoodana ilaahay u siiyo waxaan kaloon ilaahay ka baryayaa subhanahu wa ta'ala on kaloon leeyahay dadka muslimiinta ah wadici kartaa dad fikrad qaldan inay ku dhex jiraan matalan hadda dhibaatooyinka Soomaaliya ka jirto oo kale waxa weeyo sabab ah waxyaabo badan oo Soomaaliya ka dhacay jiray way jiraan laakiin laga soo gudbay sida qabaylaha macnaha dagaaladii iyo hoggaamiyey ku xaji waxa soo la laakiin waxa kaliya musiibada ah ee umad macnaha qodaxda ku taagan ay tahay waafakirkan kharijiga ama qawaarijta waxaan u naga u naqaana oo umada Islaamka ee dhibaato badan gaarsiisay sida darteed maadaama dawladdu hadda ay arintaas oo la hadiyay dagaalkeeda ay ku jirto dadka muslimiinta waxa la rabaa fikirka asaga inaan iska wada kaashano si guud ahaaneed sidii fikirka asaga loo baabi'in lahaa haduu yahay mid kutub ku qoran uu yahay kutub lagu soo qoro uu yahay fikirkaas asaga iyo haduu yahay dadkii fidin lahaa naftigoodaba sidii loogu hortagi lahaa iyo sidii loo wacyigelin lahaa naftigoodaba dhalinyarada fikirkooda la bedelay ee fikirkooda macnaha la qalday si kastaba ha ahaatee
waxaa jawiga xuska laga dheehan karay farxad iyada oo si joogto ah loo qaadayey xatrada iyo dikriga. Deeq darajo Universal TV Minnesota.